بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم ان ارديدا يو ابا هي سور تاغن اد ياد وانا سلام يا صباح وناكسي مالن لي اردي ما شاء الله ان ما انت واحد لا جوغا او اسكول كي نيدن كسو بوقدي ان او كو تلا غلاي ان ايدن كلا قيب قاتان كلمه الصبح نمدا كلمه الصباح او صفكا ايدن كلا قيب قاتان بره صاحبكي غوبلكا مرود جيخ ان او بلاباي ان اسكولدا subax laga la qayb galo safka hadaan nahay istuweysha waxbarashadana ee arintaas waan la qaadalay waan ugu hoggaaminayaa insha Allah ee bara saabku wax soo jeediyay in subaxa hore safka laga la qayb galo iskuulada oo dhan haday tahay dugsi sare iyo haday tahay dugsi hoose dhexba ee iskuulkiina wuxuu noqday kelimada subax in laga la qayb galo oo madaxdu ay timaado bara saabku maanta halkan noogu furayo iskuulkiigu horeeyay سنة دوكسيات كان عصب سقاليه طبعاً لباطن وحكالوشنا ماشا مريا برساب كحوينكي قبل كا خدر بارود وحكالوشنا مريا غريقان محمد ديغ واح حوغيها برساب قبل كا دمانتا يوحا نسعنا كلياتا إن انو إذن راحنو أرداي وحا ندونينا سياد مستقبل كا آدو نغطان دادكي دالكان هرو مرين لها sababta aad soo kala hadeen ee buugto soo qaalateen ee saaka iskuulka u timaadeen waxa weeyaan inay wixdin kordhaan hadii aanu nahay madaxdi gobolka oo uu noogaaminayo bara saabki gobolka waxa aad iyo aad nooga goon oo saakaydu ku nimid in aanu idin ku dhiri gelino waxa kaliya tee lagu horumari karaya inuu yahay qalinka ayaan idin ku dhiri gelinayna waxa kale oo aan aad iyo aad u dhiri gelinaya macallimiinta waan leeyahay aynu Ilaahay kaga baqano ubadka iyo ubaxa aynu hayno oo ah kuwa aynu mas'uuliyadooda nayla weydiinayo waalidiinta kelmadan halkan ka farayaan uga faa'iideysanaya waxa weeyaan waalidku waxa weeyaan laf dhabarta ubadka hadii aanay jir lahayn ubadkaas maanta halkaan ma yimaadeen waxaanu aad iyo aad u jecelnahay waalidku inayna daba galaan oo ardayga ay buugii sheegaan oo saaka markuu noo yimid ee uu naga noqdo hadhow duurka ay caawa buugii sheegaan inayna daba galaan oo ayna qiimeeyaan oo hadii ay buugga ardayga aan waxba loo soo dhigin ay noo yimaadaan iskuulka yimaadaan oo dabatana maamulihii iyo macallimiintii ay la xidhiidhaan si aanay u dhicin in arday kaliya ta oo iskuulka yimid oo haddana la noqday buug marin aanu jirin taasan insha Allah aan rajaynaynaa